warkaasi sax ma ahan wax loo wada sinay haddana ma muuqato mana iman doonto saaxiibka abdu horta waa hadda laba arrin isku qaldan maddeeda kale inaysan cadaalad soo socon waxa marqaati ka ah dalkan markii ugu dambeysay 200 iyo wax la jiro dad waxbarasho la qaaday wasiir muqtar roo idaacad noogu sheegay meel ay imtixaan ku mareen iyo meel laga qaadayna ma arkin waa musuqmaasuq baahay oon meel la qabto lahayn oo cid celin kartana annaga haddu aanan ka sii karin dadka aan matalo waxbarasho uma hayo oo ayra anaba kula raadinaya abdow deyn may noqotay saaxiibkayga in la rabo arrin jaamacadaha dalka ku yaallo oo dadku ay furteen in lagu dibin daabiyeeyo oo jaamacado dadka lagu gumaysanayo waddanka lagu soo reebo taasna mid la aqbali kara ma ahan waxaan examinationkayga ku sameeyey jaamacadda Ilaaro Gaher University xilligaas dalku wuxuu lahaa laba jaamacadood jaamacadda ummadda iyo Gaher University dadka qaarkooda inaysan aqoona dhici karto warkayga marqaati wataa professor Cabdullaahi Shaacali oo jaamacadda Gaher University qaybta dhaqaalaha ka dhigi jiray marqaati ka qalloocow aabeena sigirtaari oo ahaa haddeerna uu nool yahay cidda shaki qabto way weydiin kartaa saasaan wiil dheer oo laan dheera u ahay horta waxbarashada dhinaceeda mudane wasiir waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka shanaad sida aan noo sheegteen dalkan waxaa tiraahdeen waxaa la helayaa waxbarasho oo loo wada siman yahay warkaasi sax ma ahan wax loo wada sinay haddana ma muuqato mana iman doonto mudane wasiir deegaanka aan baarlamaanka ku metelo weligeeda waxbarasho iskoona laguma dhisin haddana looma wado mana u eko wasiiradan u tagay waxaan yiraahdaa wasiirooy waa ogtahay meeshaan ka imid deegaanka matalo iskool ma leh ardayaa rabaa inaan kuu keensado iskoolaadka ii gelgelisid nin qofay taleefoonkiisa isiisay ilaa hadda akhbaarkeeda lama haayo marka meesha waxaan u fahmay dadka qaarkood ee raba in wax la baro kuwa kalena aan wax la barin kuwa wax soo bartaan hadhow u yimaadaan haddana la adoonsado saasaan u fahmay mid kale waxaan rabaa mudane gudoomiye ajendaha jaamacadaha inaan ku soo laabto jaamacadaha tiradaas leeg inay dadka samaystaan xaqay u leeyihiin maxaa yeelay cadaalad darada wasaaradda waxbarashada ka jirtaa keenayso nin walba inuu jaamacad furto oo reerkiisa u tashado si aan loogu horumarin ani waa awoodi waa wasiiradan u tagay waana ii soo deerisay middeeda kale inaysan cadaalad soo socon waxaa marqaati ka ah dalkan markii ugu dambeysay 200 iyo wax la jiro dad waxbarasho la qaaday wasiir muqtar roo idaacad noogu sheegay meel ay imtixaan ku mareen iyo meel laga qaadayna ma arkin waa musuqmaasuq baahay oon meel la qabto lahayn oo cid celin kartana annaga haddu aanan ka sii karin cidda la qaado lama arko maalin walba Serbia la aadaa Ukraine la aadaa wadamaha waxbarasho loo aadaa Masar la aadaa cidda qaadata lama arko cidda la siiyana ma aragno mudane gudoomiye in xaqiiqda la taabto waajib waaye oo sax ah dadka jaamacadooda iska furtaan wuxoodi habadsadaan maadaama cadaalad la waayo aani hadda rajaan leeyahayo wasiirooda waa aad daraad isla hadalna wuxuu yiri Cabdiraxmaan laba caruur keenso jaamacad lagu geeyo oo familka ah idinkana marqaati aan ka dhiganahay arintaas inuu isaga ii ballan qaaday hadduu iga boodan waa idinku soo laabanaya marka heerkaasa la marayaa ani waxaan qabaa sharcigan in dib loo celiyo wasaaraddan waxyaabaha la keenayna aaday u adag yihiin guddi isku dhaaf ah jaamacadahan ka socdo bulshada rayidka uu leeyahay waxyaabahan laga soo badiyo wasiirka magacaabaha wasiirka yeelay waxaan u arkaynaa
إن الربع عرين جامعة هتلك كويالو أو دتك أيضا فرتين إن الجد من دابيو أو جامعة دتك الجد من سنة ودك على الوصور ريبو تحسن مثل عقبال كرماهن وحرمنا وحبرشوا فرن دتك سوام عليه دا يسميهين وزير دوحان كلا روانا حسوسيو وزير يدي دتك كاركول وحلا بركور لوديدو صراحة نعبير لنسايو وحيمان دولة دتكي وحبروا عيان ولوديدي إلى يماذا سرا هوستو عيسى سحران قاسين ودن كيف ولحم كنا قن عيسى دتك سوى حبرتان أنا قام مصلحة لو جد تصحك مجال الوقوي رانا أقويان النقر عيان مرك على جد ذالو قبيلة سيجا دبن دابي ذا إحدى أنا قد وحبرشو حمو يقانا وحبرشو بولي ليرا حافظ أو بولي قرن لدي جرا حمر كيال جرت بولي نن بولي وحكوسو برت دبن دلوق هذا أسرع وحكوفا إيدي مايو حتى لابتوب كيسو فرق قوانا إلا متكلو وحي يقانو أو مسكينة وإلهي مسك سيء إلهي مسكح لمركم بحنا قبيلكم بحيو قرشت يسوع بحيو إلهنا بس تا يقرن تلبا ما نت لجارن سيف عقود جسنا هذا وما ستا مد قدومي وركي يا كود بعه ملاينا دب ملا أرقن تلبا هذا إسك سجا يا وركلا يقول بحيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعيد كي عبدو هرتا و هذا اللبا أرنو سقر مدو حواي وكاد دودو يري سيلو سنانا هرت شرعي تعليم دستر هدان لسمينين وحاكا شقين انسا انا لسنان وزارة ديني هكتو تعليم دستر اللهو فرص تبميلها ايكا مقانتها للا راديو يا اصل كا نمبر تو صاحبا نهاي عبدو حدو أنا أسألك شيء سنو يروني أو دتك أن متلو وحبرش أمها وآير أنا بكل هذه عبدو دين من قطي زايف كيو بلقات كي سيد أو بلقات هواي برلمان كان مرقات يا كار لكن وعلى ربع وعلى ربع دي ما يا كما يستوى ما سدى وحرم انا سدى امرتقى دقشتي انا كو اقبل مركو عبدو لبدي ويلا لا غير بعدي اوكي اودي اوكي ما مش هذه كتب ما سدى كان هو بريمير ولد لعب ودر در صاحب كاغا او ادهي ميل كاستا كو بخبي لاشا او در هنا لا غا سو دير ميل ولبا كمامولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا أو كمارة يكون هرمري نلو شهادة نقالة بريمير والد